Protagonisti Sam waxaa la nool yahay saaxiibkiisa guri yar oo ku dhex yaala gudaha dalka Lubnaan. Waxaana si joogto ah u eegayay sawirka saaxiibtiisa hore oo laga guursaday, waxaana ku kalsoon yahay in dib loo furi doono. Sam waxa uu ka shaqeeyaa beer digaag lagu xanaaneeyo, waxayna sidoo kale booqdaan meelaha bandhigyada. Markani waxay halkan isagii saaxiibkii u soo booqdeen bandhig farshaxan, ujeedadooduna waa inay soo xadaan cuntada ay cuni lahaayeen maalinkoodan. Gabadhii qaabil saneed qaybta soo dhaweynta ayaa ka shakiday, waxayna weydiisay magacooda. Isla mar ahaanta mulkiilaha galaxy-ga waa gabar lagu magacaabo Soora ayaa bilowday inay la hadasho inantii qaabil saneed soo dhaweynta. Samna waxa uu helay fursad uu ilbarqsiyadaasi kaga baxsado, balse inantii madaxda ahayd ee Soori ayaa ka daba timid. Waxay weydiisay magaciisa, waxayna ogaatay inuusan liiska ku jirin. Waxay sidoo kale ogaatay inuu halkani cuntada u joogo, waxayna ka codsatay inuu sugo ilaayo intuu ka dhammaanayo bandhigga si markaasi dib loogu wareejiyo wixii cunto ah oo markaasi kasoo hartay halkani. Samna waxa uu la yaabay inantaasi naxariisteeda xishood ayuu dareemay, waxa uuna iskaga soo baxay bandhigga. Bandhigani waxaa loo diyaariyey fanaan waqtigani muran badan dhaliyey oo lagu magacaabo Jofari. Waxa uuna caan ku ahaa habdhaqanka gurucan ee uu ka matalayo hababka dhaqanka bulshada. Dhanka fanka marka la eego, kani waa fanaanka ugu qiimaha badan ee waqti xaadirkani. Hal abuuradiisi waxaa lagu iibiyaa in ka badan $1 million. Fanaankaasi markuu ogaaday in Sam uu yahay qaxooti ka yimaaday Suuriya, ayuu Jofari waxa uu bilaabay inuu aad u xiiseeyo. Waxa uuna markaasi keenay baarka cabitaanka, waxa uuna u sheegay inuu doonayo inuu hal abuur ka sameeyo dadkii qaxootiga ah, iyo in sidoo kale uu halgan ugu jiro sidii uu ku siin lahaa fiisaha dalkani. Waxa uuna sidoo kale ogaaday in Sam uu rabo inuu aado dalka Biljamka, waxauna halkaasi ka doonaya inuu la soo kulmo saaxiibtiisii hore oo lagu magacaabo Abiya. Waa inanta guursatay Jofarina fursadaasi ayuu ka faa'iidaystay, waxauna bilaabay inuu Saamsa sabto. Anki waxa uu ku bogaadiyey inuu mashruuc u hayo, kadib Saam oo faraxsan ayaa dib ugu soo laabtay guriga. Waxa uuna markaasi kool la galay saaxiibtiisii hore, muddo aan dheerayn kadibna waxa uu dareemay in saaxiibtiisii Abiya ay markaasi jaceyl la sameynayso ninkeeda. Samna arrinkaasi waa uu ka xumaaday, labadoodiina waqti badan ayay qaadanayeen marka ayuu ku jaray wicitaanka. Kadib isagoo si uu calool xumaaday ayaa dib ugu soo laabtay goobta farshaxanka. Jofari waqtigaasi waxa uu taleefonku la hadlayey qareenkiisa. Qareenkii ayaa sheegay in haddii heshiiskan uu saxo oo ku qasbanaan doono inuu iibiyo maqaarkiisa, waxa uuna ku heli doonaa lacag aad u badan. Shuruudaha intiisa kalena waxay ku qoran yihiin qandaraaska. Sam oo aan waxba ka fikirin ayaaba markiiba bilaabay inuu warqadda saxiixo, sababta isagu waxa uu go'aan weyn ka qabay inuu bedelo noloshiisa. Muuqaalka soo socda, Jofari ayaa sawirka taatuuga fiisaha Shangeen ku sawiraya dhabarka Sam, waxaana loogu talagalay qaxootiga. Fiisaha Shangeen waxa uu ka mid yahay mid ka mida kuwa ugu adag in la helo. Taatuuga dhabarka Sam lagu sawirayna waxa uu ka dhigan yahay mid macno badan. Farshaxankaasi runtii waxa uu ahaa mid dhab ah, waxauna sidoo kale ahaa mid cajiib ah. Dhammaanka dadkii kacaanka markii la dhammeeyey, Sam waxa uu dib ugu soo laabtay guriga. Kadib Jofari waxa uu siinayaa baasaboor dhab ah iyo sidoo kale fiisayaal uu ku gudbi karo dhammaan wadamada Yurub, waxaana la rabaa in farshaxanka dhabarkiisa ku sawiran lagu baahiyo adduunka. Maalintii xigtay, Soraya Sam waxay saaran yihiin diyaarad u duulaysa waddanka Biljamka. Sam gudaha dalkaasi markuu soo galay waa uu ka farxi waayey in ugu dambeynta uu la kulmi waayo saaxiibtii, waxaana la geeyey mid ka mid ah hoteeladii ugu qaalisana. Waxa uuna isku dayay inuu saaxiibtiisii waco, balse kama helin wax jawaab ah. Saaxiibtii ayuu wacay, hadalkoodii waxaa kala gooyey ninkeedii oo markaasi Sam ku casuumayay inuu u soo booqdo gurigooda. Samna waqti uu ma helin inuu la hadlo, kadib wicitaankii ayuu jaray. Kadib Sam waxaa la geynayaa goobta bandhigga si sawir halkaasi looga qaado, waxa uuna isku dayay inuu la sheekeyso sawir qaadayaasha, balse iyaguma aysan daneynin, waxayna u arkayeen inuu sameynayo ficil fool xun. Kadib markii muuqaaladaasi la dhammeeyey, Soraya ayaa u timid, waxayna siisay taleefon si uu sawir iskaga qaado una diro hooyadii. Maalmaha soo socda, taatuugii ku sawirnaa dhabarka Sam ayaa waxa uu ruuxay adduunka oo dhammi.
سوير كاسي وحاو نقضي ميد مورن بدن دلي تاتو غاسينا وحالو قد نتشي بور كستو يالا مقال كا ساعادة بدن ايانا بندق فرشحان كهال كاسي لغوسو بندق يي سوير كتاتو غاكو سوورين اي نبر كسام ميشي ايوكو عاجيسي وحاونا اسكو دي انو لها اللقا سو قبقل ياشا بالسي قبن قاب ياشا اياكو عمري انو دب اسو فريست بوز كيسا markaasi saam waxuu dib u xusuustay noloshii uu ku noolaa sanad ka hor waqtigaasi waxuu ku dhex noolaa dagaal sokeeyay oo ka dhex jiray gudaha Suuriya waxuuna sidoo kale halkaas aad ugu faraxsanaa la joogitaanka gacalisadiisa wax walba si wanaagsan ayay ku socdeen ilaa galab galbaha kamida waxay ku kulmeen baska dadweynaha halkaasi saam waxuu ka ogaaday in saaxiibtii nin kale loo guurin rabo markaasi saam ayaa istaagay waxuuna si kaftan ah uga codsaday inay ka aqbasho guurkiisa dadkii baska saarnaa oo dhami aad ayay arinkaas ugu qosleen waxayna sidoo kale bilaabeen inay u qaadaan heeso ay ugu dabaaldegayaan guurkooda baskii oo dhami farxadii ayaa isku shareertay goobta soo socotana waxaa la yina tusayaa saam oo dib ugu soo laabtay hoygiisa waxaana markaa ninkani lagu tilmaamay inuu ka tirsan yahay kacaan dirirka sababta intuu baska saarnaa ayuu soo hadal qaaday erayo ku saabsan xorriyadda isbatoori ayaa weydiiyey waxa uu damacsan yahay waxauna sidoo kale si qarsoodi ugu sheegay inuu halkani ka baxsado sababta ninkani biliiska waxa uu saaxiib la yahay saam aabihii waxauna og yahay in la xukumi doono hubaal in la dili doono amaba in la daldali doono kadib saam daaqadii ayuu ka booday oo saldhigga ka baxsaday waxauna la kulmay saaxiibtii iyada markaasi reerkoodii ayaa waxay diyaarinayeen arooska waxuu u sheegay inuu halkani sii joogi kari run ahaantii waa inuu ka baxsadaa Suuriya si uu u noolaado sababtoo ah dowladdu waxay ku dhawaaqday in saam uu yahay nin argagixiso ah abiye waxaa guursan rabo wiil seen lagu magacaabo waxauna ka shaqeeyaa safaaradda Suuriya waa uu macasalaameeyey goobta soo socota waxaa la ina tusayaa walaashiisi oo baabuur ku dhex wadata dalka Lubnaan waxayna soo gaartay isbaarada lagaga baxo magaalada ilaaladii ayaanu hubiyey inay waddo wax argagixiso ah ma aysan wadin wax sharci darro ah markaa waxaa loo ogolaaday inay dhaafto xuduudka runtiina waxay markaasi qarinaysay walaalkeedii oo ku jiray qaybta hoose ee baabuurka muddada oo dhami halka ayuu ku qarsanaa ugu dambeyntiina waa uu badqabi qaxooti ayuun iskaga dhiibay waddan kale oo cusub waqti xaadirkani ayaa la ina tuusayaa waxa uu ku nasanayay qolkiisa qaaliga ah ee hoteelka kadib nin ayaa ku soo gargaracay albaabka waana wakiil ka socda dalka Suuriya waxaana soo diray mas-uuliyiinta dowladda oo ay qorsheynayaan in Joffrey ay ku dacweeyaan xadgudubka uu Saam u geystay yaa sidoo kale jirkiisa loo adeegsaday farshaxan lagu sawiro sawirada sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inuu arinkaas uu gacan ka geysto si uu uga caawiyo in Joffrey maxkamad la saaro si kastaba Saam uu ka caroodi oo uu ninkii albaabka ku xiray kadib markuu kaligii noqday waxuu wacay hooyadiisi markii hore waxuu ahaa nin faqiir ah balse hadda waxuu iibiyay jirkiisa maalintii xigtayna saaxiibtiisi biyo ayaa albaabka ugu soo gargaraacday aad baynu ula yaabtay gurigan weynaantiisa waxayna weydiisay waxa uu ka shaqeeyo naxdin darteedii been ayuu u sheegay waxauna u sheegay inuu ka shaqeeyo goobaha farshaxanka labadoodu aad bay iskugu faraxsanaayeen oo uu midba midka kale kulankiisii xiiseynayay balse kama aysan warqabin in gabadha ninkeedii Zayd uu meel kore ka daawanayo maalintii xigtay Zayd waxau xaaskiisii biyo keenay goobta bandhigga fanka waana goobtii uu markaasi Saam ka shaqeynayay oo uu horey uga been sheegay shaqadiisa ogaansiyaha runta Saam uu ka shaqeynayay aad bay uga naxday Zayd ayaana sidoo kale bilaabay inuu aflagaado u geysto Saam isagu waxa uu rabay inuu Saam fadeexeeyo si ay gabadha ninkani uga fogaato taasoo keentay in labadoodii ay isku dhacaan carab badan Zayd waxa uu bilaabay inuu jabiyo sawirkii qaaliga ah isagii ayaana loo xiray dhaawac u geystay sawirkii qaaliga ah markaa qareenkii Joffrey ayaa caawiyay Saam markuu soo baxay habeenimadkii qolkiisii hoteelka waxaa dib ugu soo booqatay saaxiibtii Saamna waxa uu u sheegay inay labadoodii ay dib u midoobi rabaan waxauna u sheegay go'aan sharci ah oo ay ninkaasi kaga soo fogaan karto balse Zayd ilaa hadda weli waxa uu ku jiraa xabsiga maalinkii xigtay ayuu u yimaaday Joffrey waxauna ugu hanjabay in haddii ninkaasi la sii deyn waayo uu la safan doono dowladda Suuriya iyo sidoo kale uu ka caawin doono inay dacwad ku soo oogaan Joffrey xadgudubka ay ugu geysteen xuquuqdiisa bini'aadantinimo taasoo keentay in hadda iyagoo si cagijiiday u ogolaadaan in Zayd la sii daayo
marka le sam waxa la geeyay goobta bandhigga waxaana la fariisiyay miiska dadweynaha sidii alaab la gadanayo oo kale dhabarkiisii nabar dhaawac ayaa ka soo gaaray taasoo keentay in markaas la dhigo isbitaalka waqtigiisii isbitaalka kadib waxa uu dib ugu soo laabtay qolkiisa hoteelka waxa uu la xiriiray qoyskiisii isagoo faraxsan ayuu lacag u diray walaashii iyo ninkeedii ayaana bilaabay meherad ganacsi iyaga u khaas ah intu wada hadalkaasi socday sam waxa uu dareemay in mid ka mid ah lugaha hooyadii ay mid ka go'an tahay taasoo markaas dhaawac u geystay mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay Suuriya muddo kadib sam waxa uu bilaabay inuu iska baroorto waxa uu isku tilmaamay inuu danaystay yahay maalintii sii xigtay ee bandhigga sam waxa uu ka warheelay nin dilaal oo taajir ah oo qiimo lacageed sawirka farshaxankiisii ku iibsaday 10 milyan oo euro wariyaha ayaa weydiiyay sidee u suurtagalaysa in farshaxankan qofku ku sawiran yahay in la iibiyo madaxa gudiga shirkadda ee Suraay ayaa shaah qaaday in sharciyo la xiriira tahriibinta dadka arrinkan lagu dabaqayo sidaa darteed waxay ku qasban yihiin in ninkani ay dib ugu dhoofiyaan ganacsadahaani Switzerland arrinkan oo ahayd mid sharci darro ah hadalkaasna waxa uu aad u taabtay Sam 9 bilood kadib waxaa la gaaray waqtigii la xaraashay lahaa dhabarka ku xardhan sawirka Sam waxa uu gaaray qiimo 7 milyan ilaa 5 milyan ilaa 3.5 milyan marka isagoo arisan oo bin aadintinimadiisii meel lagaga dhacay ayuu soo jeestay gacantiisii badan ayuu ku hayay dadkii oo dhami waxay u maleeyeen inuu isqarxin rabo dhammaantoodii meeshii ayay ka carareen isna waa la xiray kadibna qareenkii ayaa u yimaaday waa uuna diiday inuu halkani ka baxo balse qareenkani waxaa waday saaxiibtiisii hore waa uuna aqbalay inuu la hadlo markaasi waxay u sheegtay in ninkeedii hore ay hadda soo kala tageen waxayna u sheegtay inay doonayso inay hadda isaga la joogto waqtiga dacwadiisa ayaa bilaabatay muuqaalka soo socdana qof kasta waxa uu joogay maxkamadda qareenkiina waxa uu u dacwoonayay damiin ahaan inkasta uu sam arrinkan ka soo horjeedo balse xaakimkii wax walba waxa ka nixiyay markii la shaah qaaday in hadda sam uu ka dhacay fiisihiisa marka waa in dib loogu celiyo dalkiisa Suuriya ka maxkamadda markuu uga soo baxay dhammaan saxafiyiinta ayaa sam wax ka weydiinaysay kiiskiisa sababta sawirka farshaxankiisa ayaa lagu iibiyay milyaar dollar dhowr toddobaad kadib waxaa la ina tusayaa Saraaya oo daawanaysay mid ka mid ah muuqaaladii sam laga duubay muuqaaladaasna wax kale ma ahayn waa sam oo lagu tilmaamay argagixis waxaana lagu tilmaamay khaa'in wadan sidoo kale sawirka farshaxankiisa ayay ku iibsatay suuqa madow Chowfariina madxafkiisi ayuu ku dhajiyay sawirkii tatuuga ee Sam balse waxaa la shaah qaadaya in Sam aan hadda la dalin uusan noloshiisii si farxad leh ugu nool yahay gudaha dalkiisa muuqaalka ugu dambeeyana Sam iyo xaaskiisi ayaa aragnaa iyagoo si xorriyad ah ugu raaxaysanaya waddankooda saaxiibayaal tani waa sheekadii ninkii iibinayay maqaarkiisa ka fiiri magaca dhamaadka waxaad ku maasantahay daawashadaada ah ka ilaaw inaad muuqaalka laag siyaartid sidoo kale ku soo biirtid barta YouTube ee maad ducaysane mahadsanid.